waad mahadsan tahay waxaan halkan maanta kaga qayb galay shirweynaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Somali Bank Association magaciisa loo soo gaabiyo SBA wuxuu kaloo ka soo qayb galay madaxda dalka ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd in la xuso ama laga wada hadlo horumarka bangiyada gaar ahaan bangiyada ganacsiga oo runtii sanadihii u dambeeyay wada shaqeyn badan ayna dhex martay waxaa lagu soo bandhigay baanalo ama munaaqishooyin ka hadlaya wixii qabsoomay u qabsoomay bangiyada dalka iyo bahda ka shaqeysa hab maaliyadeedka dalka sidii loo horumarin lahaa kuwaasoo halbowlo u ah dhaqaalaha kobcinta dhaqaalaha dalka bangiga dhexana uu yahay hay-adda dowladda u qaabilsan korjoogteynta iyo horumarinta bangiyada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay yeeshaan bangiyadeennu bisayl iyo horumar ay ku samaystaan urur ay ku midaysan yihiin haddii ilaahay ka dhigo kulamada caynkanihina waxay noqon doonaan kuwo sannadla oo mar walba dib loo milicsado wixii qabsoomay sannadka dalka iyo bangiyada iyo adeegyada ay bixiyaan iyo sannadka soo socda sidaas buu daaranaa shukr aad iyo aad u mahadsan tihiin waan kaga mahadcelinaa maanta inaad joogtiin shirka koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda ee soomaaliya bangiyada wada shaqeyn aad u wanaagsana ka dhexaysa hadda sanadkii iyo sanad iyo bar muddo ah waxaan wadnay isku xir hanaanka loo yaqaano hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka national payment system oo aad awoodid inaad adigoo bangi accountkaaga isticmaalaya inaad bangi kale lacag u dirtid aad awoodid taa oo guulo waaweyne waddankan uu gaaray ka mid aheed waxaa kaloo uu jirta in bangiyadu ay iska kaashadaan in badan oo ka mida wada shaqaynta iyo horumarinta sharciyada la xiriira nidaamka maaliyadda xeer nidaamiyayaasha waxaan si dhig ula shaqeynaa bangiga dhexe ee soomaaliya iyo hay-adaha kale oo dhan oo maaliyadda ka wada shaqeeya annagoo kala shaqeynaa arrimaha la xiriira sharciyadda iyo sidii loo horumarin lahay industriga ama sectorka financialka ee maaliyadda loo horumarin lahaa waxaan hiigsanaynaa in soomaaliya ay hesho system maaliyadeed oo hufan oo la tartami kara lana jaanqaadi kara sistemyada caalamiga ah ee adduunka sida s b a xeerarkeeda hoose ama xeerarka ay s b a leedahay waxaa ka mid ah in bangiyada waddanka ka furmi doona ha ahaadaan local ama international ha ahaadaan haddii ay haystaan mar kasta oo qasab ay tahay prerequisite inay bangiga dhexe ruqsad ka haystaan waxaa u furan inay associationka kusoo biiraan aadaan usoo dhaweynaynaa middaa bangiyada yimid hadda labada bangi ee bangi misr iyo bangiga ziraa turkiga waa laba bangi waaweyn waxaan filaynaa suuqa inay kusoo biiriyaan products ama waxyaabo cusub inay kusoo biiriyaan suuqa inay la yimaadaan istaraatiijiyooyin ka duwan istaraatiijiyadda bangiyada localka ah iyo aan uga shaqeyno inay keenaan in laysla maalgasho karo oo bangiyadii soomaalida iyo bangiyada ay isla maalgasho karaan mashaariicda qaybo ka mid a ha ahaato infrastructure ama aeroporo la dhiso ha ahaato dekedo la dhiso wadooyin waaweynoo la dhiso in aan iskala qayb qaadan karno mashaariicda waaweyn iskala qayb qaadan karno sidoo kalena in imaanshaha bangiyadaas caalamiga ah waddanka waxay ka dhigaysaa inuu usoo jiidanayo maalgashayaasha caalamiga in waddan la imaan karo uu yahay inuu yahay waddan riskigiisa uu aada u yar yahay maadaama bangiyadaas waaweyn ay ka furanayaan xarumo marka waxaan leenahay waa tartan bangiyadeennuna way isku sii diyaarinayaan tartamada haddii deyn la cafiyo haddii aan ku buurno ururka east africa community haddaan aan helno ruqsadda world trade organization ama hay-adda ganacsiga ee adduunka waxaa dhanba waa inaan isku diyaarino waxyaabaha soo socda ee mustaqbalka ee maaliyadda soomaaliya